magacaygu waxa yiraahdaa Cabdi Qaadir Haaji Xasan waxaan ku wacdaynaa guri haaji ee waxa deganahay magaalada Muqdisho ee hadda waxaan ganacsanaa hotel taklida bakla mukarrama yaan ka ganacsadaa ganacsigiisa waxaan bilownay 1985 hotelkan isla hotelkan bakla mukarrama ayaan dhisnay ayaan furay ayaa lahaan jiray kadib burburkii waa qaxnay kadib markaa Soomaa ku soo laabtana waxaan doorbiday inaan hawsheeda dib ugu laabto oo dib aan u furay u dayactiray hotel bakal mukarrama runtii hotelkan dib waxaan u dayactiray 2012 saasay tahay 4 jeer ayaa la iga qarxiyey oo la igu soo weeraray laakiin marna kama caajisin anigu hotel maadaama aan asarkii aan hotelay ahaa waddanka burburay waxyaabaha waddanka soo celin kara quruxdiisa iyo kalsoonida ayaa ka mid ah hotelada saasaan u doorbiday inaan hotelkaas dib u furo sababtoo waa shaqaan aqaano anugu kalsoonahay hadii hotelkan 100 qof ka shaqaysa 100 waxaan shidaa weel yaan shidaa faa'iido ka sokow waan meel umbad isku arki karto dadka imaan karo ay wada joogi karaan 100 qof oo ka shaqaysa oo ka qabtaan meeshaan si usoo shaqa tagta sidoo kale dad badan oo asxaaba ayaa meesha isugu ku kulma anigu xataa macrifo badan ayaa ka hela badan hotelka shaqadiisa sababtoo waa meel bulshada ka dhexayso oo aad dad badan ku baranaysid dhaqdhaqaaq badan leh aan lagu caajisayn marka saas yeeshaan ugu jeclahay.